ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa kaas oo ujeedadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saliga booliska iyo xaafadaha kale ee u agdhow ee dadka shacabka ah ee degan lagnimo ah oo xalay qawaarishu ay ku soo qaaday saliga booliska degmada kaxda ee xalay koodi iyo 10 daqiiqo abaar labadii saq dhexe labadii oo 10 daqiiqo dhiman ayay qawaarishu weerar nafta halignimo ah ku soo qaaday saliga booliska degmada kaxda ee gobolka Banaadir khawaarista ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa kaas oo ujeedadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saliga booliska iyo xaafadaha kale ee u agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtas qarxaas ay qawaarishtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saliga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toos ah ku soo qaadaan hase yeeshee ciidanka howlgalka ciiltire ee ciidanka booliska militaar ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saliga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay iska caawiyay iska caabiyay weerarkii nafta halignimada ahaa ee khawaarijtu ay saliga booliska ku soo qaaday qasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo kamid ah ciidankii halka khawaarijtu kula falgalay oo ka difaacay iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhamaantood ahaa ciidankii ubabac dhigay khawaarijtu weerarka soo qaaday qasaaraha kale ee dadka shacabka soo gaaray ma jiraan wax qasaara balaaro dadka shacabka soo gaaray laakiin kaliya xaafadihii ama guriyihii ku dhawaa saliga ayaa rasaas dadka shacabka ugu tagtay sidaas daraadeed laba qof ayaa dadka shacabka aan dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay ilaahay ka baraynaa inuu inta shahiidana u naxariisto inta dhaawacana ilaahay noogu boogadhayo dhanka kale ciidamada saliga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba waxaan u tagnay goobihii qawaarishtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd ay meedadkooda ku jiiteen waxa xusid mudan oo pointiga ugu dambeeya oo aan maanta la wadaageyna ay tahay ujeedada ay qawaarishtu weerarka u soo qaaday iyo weerarada kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furinaha iyo banaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xoogane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyadda ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado laakiin waxaan u sheegaynaa qawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baxsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Dr. Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayd niyajabin doonin oo maxay ahayd weerarada sida u socdaan iyo dhulka laga xoreynayo iyo deegaamadii iyo systemka qawaarishta dalka looga sifeynayo oo halkiis ka socon doono weerarada nafta halignimada ah ee duqnimada ah ee fulinimada ah intee meel ku soo weeraray carraan aysan hor istaagi doonin weecini doonin weecini karin weerarada qawaarishta lagu hayo beetan ilaahi albaari gabagabada sanadkan ama sanadka xiga waxaan rajaynaynaa beetan ilaahi albaari in qawaarish dalkan laga xoreeyo oo Soomaaliya oo aag qawaarishta ka cagan ayna noqoto insha Allah magaaladana waa ku baxsanayna baadiyahana waa ku baxsanayna qawaarish si kasta oo loo dagaalamo ka waa loo dagaalamay instructionkaas iyo guidancegaas ay dawladdu qaadato ee madaxweynuhu hormuudku ka yahay ayaa dhamaanteen qayb ka wadanahay qawaarish waxaan u sheegaynaa gabalkoodu waa dhacay ummada Soomaaliyeedna intaa uu ogaadaan wabillahi tawfiiq وما سنتين شركة نجرة إن ما أنت تسوق سبسيهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.